وصبح نموتش معاه سغال إيه تبانك بيشة أبريل سنة لبكون لباتانية أفر أو كوبهاجن تبانك بيشة شوال سنة كون أفر بقول أفرتانيشن تاريخ ده الجريدة برامج كساكا ورك أن ذكبوها إنه حاكم ده إسرائيل أو دقين حق إركها كقاضي إيران سوريا العراق قلها أمنيقة قرنك إيران أي حاتن شرد ديقة الإسكوية سيدو كلا وحان إيجي دوهنا إيدا مد إلا لدى كعانك إيران أو هيغن بوحل لقليه ودمضى إيران العراق إي سوريا أي وحل لقو سوهرهم أي حالد أدق إني كجرتو إسلام مركاسنا ورك وقيد باي وحي شيغيان ودن كإيران قبل لبادن أو كيالة إلا ممنوعي ديور ذهب إن هالكاسي أي هودا مران وراركي قدن بيهي حيصدن أيين إيجي دوهنا إيادو إيران أي هرأي وغهان جبتي إن أي جواب كرولك بحين دوهنتو حدي إسرائيل ورد باي قادو أعنيتن وحي كيرا هذين مريكنك إسرائيل وحي كيرا هذين يوبلي ورباهنت ودن كإيران وراركا قدن بيهي دوغينتن يحالدو أولاقيا وفراح إني كباحدو أيان إذي كبسو قدمدونا برنامجك سيدو كالوحان ذي هاينا. The result of the vote is as follows. 12 votes in favor, 1 vote against, 2 abstentions. وعضينتي حالي كدعدي فنقي قرها ماكي قرمد مذيوبي او كي شيء. إن فلسطين حبين بوحدة اي كنغوتو قرمد مذيوبي. هذا الذي كل كلولا اي حالي هالكاسي لسكو نافسدي ايان ايجي دورنا. غارهان روشكا يمريكان كا او سيكولول اسكو ايديهي. iyadoo ruushkan uu ku eedeenayo mareykanka in qadiyada falastiin iyo xuquuqda falastiiniyiinta uu gees iska dhigayo isla markaana uu eegayo oo kaliya danta israa'il warkii ugu dambeeyay dagaalka qasana waan idii soo gudbin doonaa haday ilkahaagu ka bololeen barmaqan yahay oo amay burbureen haday midaboor la soo baxayaan ilaa ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqo balanta ka qabso ilkaha bilicso hamoogaan dhaqtarka ilkaha ee ramadaan رمضان دنتال كلينيك ودكتور لا يسكر راعي وسمعدي سوس الرئيسو دخاتير أغاني خبرت بله أي كهول جليان حرونت وين وح كتر لا سوق هوسه أجار كاستانكا بسسكا إحرقور إهرجيسة قيبت اللباد إهرجيسنا وكسورتشيتكا أورينتال هوتيل دينع كونفريت قيبت برعه وكسورتشيتكا حرونت جود تلسوم وحيفا فاهر هدرية كل حرير تلفون هذا شاشتك هاجم موضة سؤال هذا مركل الدعوة ديال سيادو هشو وركا برنامج جدا يا معلومات كهلكن اينو اني كغسو غدبنينو هدي عاد كو عصبت هاي برهن برشده ام هوري ادانو غو خيرنين كو صابير وان كوما حسنت هاي داوشده برنامجك ساك وحين كو بلابينا برنامجك ورر دغدغه او غوردويتا صوبحي او كو سابسن دوقينتي لفت لو تاغيي اسرائيل اي شيكتين او جوابلسو وركي بانا إيه بنمدي أحد أي سوق جلسي إيران أي كقاضي إسرائيل أي داعي معلومات كأقدم أي واحد شيء يعني ساكي وبرجي إن الدقين حق عركة إسرائيل إسكمر أي كجيستي ودك العراق ودك سوريا يوربا ودك إيران جواها للدقي يورك أقدم أي هدين أجنو واحد شيء يعني ورك ورتو ورد دقدقة وأنا ورا إس صوت رية أنت إن هذا برامج كان كشرني ورا العراق أي صوت داعي waxaa leeyahay dhowr magaalo oo ku yaala wadanka Iran ayaa la duqeyay si gaar ah waxaa leeyahay television kale ee ABC ee laga leeyahay wadanka Mareykanka ayaa ka soo xigtay masuuliyiin Mareykanka oo sheegaya in Israa'il ay duqeysay gobolka la yiraahdo Isfahan sidoo kale waxaa leeyahay waxaa la duqeyay gobolka la yiraahdo Al-Suwayd ee ku yaala koonfurta Suuriya iyo gobolka la yiraahdo Babil ee ku yaala wadanka Iraq iyo agagaarka magaalada Baqdaad muuqaal la soo dhigay baraha bulshada ayaa sidoo kale waxay muujinayaan uuro iyo qiiq ka baxaya gobolka Isfahan ama magaalada Isfahan dalka Iran gudihiisa marka aan eegno wakaaladda wararka ee la yiraahdo Faris ee Iran ayaa waxay soo sheegtay in laga maqlay qarax deegaanka la yiraahdo Qajafaristan oo ku yaal bariga Isfahan waxaana la sheegay halkaas inuu ku yaalo garoon dayuuradeed oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Iran. Macluumaadkan sidoo kale waxa ka mid ah sida telefishinka CNN uu sheegayo waxa leeyahay dhamaan dayuuradihii marayay hawada wadanka Iran in badan oo ka mid ah gaar ahaan gobolada bartamaha iyo galbeedka ayaa la joojiyay saakay aroortii waxa kale oo wararkan ka mid ah in
ciidamada ilaalada kacaanka ee Iran la geliyay heeganki ugu sareeyay dhammaan saldhigyada dhanka militariga. Waxa kale oo warkan ka mid ah telefishinka Al Jazeera ayaa hadda wuxuu tabinayaa in uu la xiriiray mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidamada ee Mareykanka, kuwaasi oo sheegaya inay ka warhayaan weerar Israel ay qaaday. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 3 magaalo oo ku yaalla waddanka Iran ayaa duqeyntan la agtay, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan ilaa iyo 7 inay yihiin. Laakiin waxaa la leeyahay dhammaan diyaaradihii tigi jiray Tehran, Isfahan iyo Shiraz ayaa gabi ahaanba la joojiyay. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay waddanka Iran sidoo kale hadda waxay tabinaysaa in garoonka dayuuradaha ee Isfahan iyo weliba saldhigga militariga ee lagu magacaabo Hashtam Shakari ee ciidamada cirka Iran ay leeyihiin in weerarkan lala eegtay. Waxaa sidoo kale hadda soo baxay war sheegaya garoonka dayuuradaha ee magaalada Tehran ku yaalla ee lagu magacaabo Imam Khomeini in gebi ahaanba laga joojiyay diyaaradihii tagi jiray. Sidoo kale warkan waxaa la leeyahay gebi ahaanba waxaa xaalad heegan lala geliyay nidaamka difaaca ee waddanka Iran. War hadda ay tibinayso wakaaladda wararka IRNA ee laga leeyahay waddanka Iran ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in ciidamada Iran ay ka hortageen weerar Israel ay soo qaaday, kaasi oo sida wararku sheegayaan bartilmaameedkiisu u ahaa saldhigyada militariga ee ku yaalla waddankaasi Iran. Waxaa kaloo soo baxaya in hadda golaha amniga qaranka ee Iran kulan degdeg ah ay yeelanayaan, sida xogtan soo baxaysa ay sheegayso. Xaalad adag ayaa lagu soo waramayaa inay jirto. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa iyana soo baxday macluumaad kale oo sheegaya in diyaarado kale oo hawada waddanka Iran marayay ay ka leexdeen qadka ay ku socdeen, taasi oo loo macneeyay inay tahay xaaladan iminka ka soo korortay waddanka Iran oo duqeyn Israel ay la eegatay daqiiqada ka hor. Warbaahinta Israel laga leeyahay ee lagu magacaabo IBC ayaa waxay hadda xaqiijinaysaa in Israel ay weerar ku qaaday Iran. Warkanna waxay ka soo xigatay mas-uuliyiin magacooda ka gaabsaday oo ka tirsan militariga Israel, sida ay sheegayso warbaahinta la yiraahdo IBC. Warkan sidoo kale waa war hadda soo dhacay. Warkan dhammaantood waa war soo taraya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale waxay ka soo xigatay mas-uuliyiin Mareykan ah oo xaqiijinaya iyaguna in Iran gudaha waddankaasi gobollo ku yaalla Israel ay duqeymo ka geysatay. Arrintan sidoo kale waa la xaqiijinaya. Telefishinka Iran laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in gobolka Isfahan laga maqlay qaraxyo waaweyn, isla markaasna waxa la leeyahay nidaamka difaaca ee gantaalada ka hortaga iyo qalabka digniinta ka bixiya ayaa laga maqlayaa goobo kala duwan oo ku yaalla waddankaasi Iran. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xalay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iran Hussein Amir Abdulhayan hadal uu ka jeediyey golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa waxa uu sheegay in jawaab kasta oo ay isku daydo in Israel ay ka bixiso weerarka Iran ay qaaday looga jawaabi doono gacan adag. Horeyna waxa u jirtay in mas-uuliyiinta Iran ay ku celceliyeen weerarkii hore inuu ahaa wax iska fudud, laakiin haddii Israel ay qaado tilaabo kale la soo sheegayo in jawaab adag la siin doono. Wararka maanta waxaa sidoo kale ka mid ahaa in Israel ay diyaarinayso weerarkan ay qaado wixii ka dambeeya 3 bishan oo la yiraahdo munaasabad diimada Yuhuudda ay leedahay oo la yiraahdo Passover ayaa jirta la yiraahdo. Marka munaasabadaas kadib baa qorshuhu ahaa, laakiin hadda sida muuqata Israel waxay qaaday weerar culus. Weliba dadka khubarada arrimahan ka hadlay waxay leeyihiin weerarkan lagu qaaday Suuriya iyo Ciraaq ayaa waxa uu ka macnayaa ama ka turjumayaa in Israel ay doonaysay diyaaradaheeda in aysan la kulmin nidaamka raadaarka ee waddamadaasi, kuwaasi oo laga yaabo inay u degi karaan Iran. Laakiin waxa la leeyahay arrintan waa arrin aad iyo aad u adag, waxaana laga yaabaa dagaalkan in uu faafo gobolkana. Waa dagaalkii laga degayay. Warkan waa warar degdeg ah. Wixii soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa tahay haatan waxaynu u gudbaynaa codayntii xalay ka dhacday golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Falastiiniyiinta ayaa 13 sano waxay sugayeen in si rasmi ah ay uga mid noqdaan qaramada midoobay. Falastiiniyiintu haatan xubin buuxda kama ahan
arimada midoobay laakiin waxay ku leeyihiin kursi joogta ah hadaba wadanka Algeria oo kamida 10ka wadan ee aan joogtada ahayn ee golaha amniga qaramada midoobay ayaa waxa uu soo gudbiyay qaraar wadamada carabta intooda badan dhawarka ay ka riixayaan falastiin ay soo gudbisay oo ah in la joogo xilligi falastiin si buuxda ay go'aan noqon lahayd ama xubin ay go'aan noqon lahayd ee qaramada midoobay laakiin maxaa dhacay dood adag ayaa dhacday qodobada adag baa la isugu wadaarsaday falastiiniinta iyo wadamada taageeraya gaar ahaan ruushka Shiinaha iyo dhowr wadan oo kale waxay yiraahdeen falastiin waxay u qalantaa inay xubin ka noqoto qaramada midoobay laakiin Mareykanka arintaasi ma aanu yeelin waxaana uu sheegay in xalku uu ku jiro laba dowladood oo falastiiniinta iyo israa'iiliintu ay yeeshaan intaan idin soo gudbin marka hadalka Mareykanka bal marka hore codaynta siday u dhacday ayaynu arkayna favor of the draft resolution contained in document S/2024/312 please raise their hand gacanta la taagay waa la tirinayaa inti wadan ay u codaysay kadibna waxa la oranayaa baad mahadsantii yaa kasoo horjeeda marka those against yaa kasoo horjeeda Mareykanka Robert Wood ku xigeenka safiirka Mareykanka gacanta u taagtay extensions yaa ka aamusay baadii gacanta la taagtay natiijada lagu dhawaaqayaa marka The draft resolution has not been adopted owing to the result of the vote is as follows. 12 votes in favor. 1 vote against. Taageeray 12 abstentions. Hal wadan baa ka soo horjeestay. The draft resolution has not been adopted owing to the negative vote of a permanent member of the council. Sidaas darteed qaraarkii ma meel marin bacdama uu ka soo horjeestay mid ka mid ah wadamadii laha codka diidmada qeyxan halkaas marka waxa ka cadaatay Mareykanka inuu hor istaagay qaraarkaasi intaana marka idii soo gudbin 12ka wadan ee u codeeyay in Falastiin ay xubin rasmi ah ka noqoto qaramada midoobay iyo labada wadan oo ka aamusay iyo dabcan Mareykanka oo ka hor yimid waxaan eegayna qodobadii halkaas laga jeediyay markii codayntu ay dhacday si gaar ah Ruushka iyo Mareykanka oo xalay faraha isku fiiqfiiqay waxaan ku hormareynaa safiirka Ruushka u jooga qaramada midoobay oo isagu halkaas qodobadii uu ka jeediyay si baan ugu weeraray Mareykanka waxaana uu sheegay inay tahay arrin aad iyo aad u foolxun ficilka Mareykanka uu ku dhaqmay isagoo sidoo kale sheegaya in danta Israa'iil oo qura Mareykanku ilaalinayo safir fasilay nabaziya hadaladiisii waxa kale oo ka mid ahaa in uu tilmaamay xaqqa falastiiniyiinta in golahan uu ku tobanayo isla markaasna ay muuqato cadaalad darada ka jirta halkan isagoo hadlaya wuxuu yiri однако наши американские коллеги считают по-другому применив пятый раз с начала обострения в газе право вето taasina waa sababta Mareykanku diyaar ugu yahay inuu indhaha ka daboosho dembiyada Israa'iil ee ka dhanka ah dadka rayidka ah ee qasa oo aysan ka eegin sida dhibaatada loogu hayo dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan Qudus iyo Daanta Galbeed hadafku waa in la jabiyo rabitaanka Falastiiniyiinta laguna qasbo inay si shuruud la'aan ugu hoggaansamaan awoodda maamulka haysta isla markaasna ay noqdaan shaqaale iyo muwaadiniinta heerka labaad laga yaabee in gabi ahaanba naasha laga saaro dhulkooda hooyo ujeedadu waa arrintaas waxayna ceeb ku tahay adduunka iyo Mareykanka.
هذا كاس عدق أيو تشيذيي سفير كروشكا قرب مدى مدوبي لكن مريكن كأيا إسنهال كاس وحا أوها اللي كوهيجين كا سفير كمريكن كأيا قرب مدى مدوبي روبرت وود وحان أوه شيئي إن أي سنشنين دمارد قاد أمنيق إسرائيل كو آدم سيدو كالوحو اللي أنا وحان تاير سنهي فلسطين إسرائيل أو لبد دولة دولة waxa kale oo sababaynaya sababta aan ay u isticmaaleen codka diimada qiyaahan Robert Wood oo arintan ka hadlaya bal aynu daawano yahadalkii uu halkaasii ka jeediyay The United States has worked vigorously and with determination to support Palestinian statehood in the context of a comprehensive peace agreement that would permanently resolve the Israeli Palestinian conflict. Mareykanku waxay in mudahba ka shaqeynayaan inay taageeraan Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta sida uu gaar lahayn xal nabadeed. Tan iyo weeraradii October 7-deedii dhacay, madaxweyne Biden wuxuu cadeeyay in nabad waarta oo gobolka lagu gaari karo halka laba dowladood oo xambaarsan damaanad qaadka amni ee Israa'iil. Ma jirto wada kale oo damaanad qaadaysa amniga Israa'iil يا مستقبلك دولة ديمقراطية أو يهود وحجر سؤال بضم أو أن لحلين أو كسابسا عدسيا يقولون أيه حلوم ماذا عدسلها وحان مددر أغو براقين مأمرك فلسطينيين إن أي سميان دبو حبين لغم مارمانك سي أي قعان أغو قيستو سميان تأسيفويك وديار قرق ودوري ماذا وحا حسيد بضان إن حماس أو أهور أرقق حسو أي حد أود يسامين كل يهين الجزاء أو قيم مهم كع يقول الدولة حصي أراكن هالكاس مركو حكم وقتها روبرت وود إن أي ماشة كتير تأرين مدني كان تاجنيد أو أه دمارات قاد أمني معناها هدي دولة فلسطين اللي هليه وإن له لا دمارات قادة أماك إسرائيل مريكن كده أيان تس شكل أسبوك يعني waxay kuleh waxaan taageersanahay dawlad aan falastiin loo sameeyo laakiin qaza hamas ba ka jirta oo loo aqoonsan urur argagixiso sida mareekanka hadalka u dhigayo dhinaca daata galbeed maamulka ka jira falastiinta awood badan ma leh shaqada markaa waxay ku soo urartay codka diidmada qiyaahan markaa muxuu ahaa qorshuhu qorshuhu wuxuu ahaa ama codayntan loo sameeyay in golaha amniga qaramada midoobay ay aqbalaan codsiga falastiin كدبنا بقول إيه سجاشن يصدح لو وضن إيه كتشرة قلها اللون دي هاي إنه يقعديان إن فلسطين أي دورد حبين رسمية كان نقطه قرام مدى مدوبي إنت بضانا هدي أكد قد بلها قرار كان حالي قلها ماكي قرام مدى مدوبي أو قد بلها قلها اللون دي هاي فلسطينيين تو وهيري لهايين كرسي قد رسمية محايا يلي قلهاس بقول إيه سجاشن يصدح لو وضن ككوبان بقول إيه صدّن إن كبدن أيّا أقوم سندورة فلسطين معناها قرار كستو أول لجيه جرهاس أو فلسطين تقصية ومرة لكن ماشي لسكوها استوى جره أمانك وسيد السفير كروش كأشياء جيّه مريكن كو تاني قصّد لبعتنا مركي قبل عبتي شن مرق استعمالي عتق دير نذقيا وعي مركي أنت أنا نيسو جد بن وضمدي عذيي يسيد الله عذيي بروح نشعلنا هاي إن الواحد يرضى والله سفير كفلسطيني أنت يكرجوك تذا كأقرب مدى مدوبي رياض منصور قلت بدي هالكاس أوكي شيء أنت بدن قلت بدي سواح يكون صعب سنة قرش يا قشي هاي وليه هاي جرهن أمنية يا فلسطين كلا قيبي لوك فلسطين لبقوا قيبي كل إسرائيل بقول يو أفرتني تدوبدي إلا يهدا تدوبات السنة إن كبدن حقوق دي يعني مطال حقوق دي يعني ما هيسن آد بقضوا دي مركب وحكوله ليه حقوق دي آين والحين آو سيدا آدوك آد قدوان السنة آقول نقطان دولت ماذا حبنان داد شيرا أيين ودواننا إلينا نقولنا لكن قطب الديس وحي آيات قطب الدران له إن مركب حين كغسو تشارني كوبا أولا لا آموسي عيد هذا شال لواي markii uu ka hadlay dhibaatooyinka falastiiniinta lagu hayo iyo xaaladu sida ay tahay iyo culayska haysta falastiiniinta
أيو قيرودي دادك بدن كود ويلا قيرودي سيقارة وحان إنوسو جيتي كبادة مدحوينها كاه قولها ماك إقرب بدن بدوبي إعكاسو عطا ودك مولت إسلامات كاسنا كم بدا ودامدي أولعدي فلسطين إني حوين كهلان قرب بدن بدوبي أيا إلين إسكتر عيسى بالوحي يرمركا أينو داون رياض منصور ولا أمسيح واتشوق لا يتشيغ لا عد هاللي سامجرته إلين بسكو علينيا يعني إيل كي عرضها هايسا ومركي عضين تقنعضي أو للديني وأمسيح شعبنا الفلسطيني كافة دادك فلسطيني انت حق بيليهم بويري هذا اللي انتو اسكو علي وعريسين وحن دونينا وح اذنك ادوني سانا كرافير قبرنا مدحوينيهم قولها ماكو مولتي قبرنا كسعوتي اللي انبها اندي هذا قادي مركا ان اهد بقوها اللي رنتي وحو يري معارون وحو يري مارن مالبها كمدا اي دادك فلسطيني تحقو دهريان بويري سكستو دباتن نوسو غارت سكستو اسرائيل اسكو غودادينا دادكا فلسطينيين تو قمادو دولكان كاتيغي مينو انغا وهارينو ييري دولن وينو نقن دو نابير جيلشينا سو سوقدا ي جيلشي هوري ي جيلشان هدا وها كغوان دولت فلسطين اني جيرتو رياض منصور ايو كاسيها سفير ك اسرائيل ايا سنة قودبد هلكاسي كجيلي qodobadii samarka waxay ahayd qodobad oo si baan ugu dhaliilaya amna kamida golaha baanka qaranka dambe dabcan waa ruushka iyo shiina oo aad taageeraya falastiiniinta oo wali ku eedeenayo laba wajirnimo si hadalka u dhigay marka shalay qodobadii meesha laga jeediyay intooda badan aan waxay ahaayeen qodobada dhaadheer wariba laba jeer bala kala hadlay marna waxa laga hadlay xaaladda guud ee bariga dhexe waati aan idin soo gudbinay qodobadii halkaas uu ka jeediyay wasiirka arrimaha dibadda ee Iran arrin badan baa laga hadlay marka arrin marka waxa jirta la yaab leh oo waliba safiirka ruushka uu ku qabsaday safiirka Israa'il baa wuxuu ku eedeenayaa golaha amniga ee qaramada midoobay inuu yahay gol argagixiso safiirka ruushka marka waa nin aad iyo aad diblomaasi ah wuxuu yiri سفيرك إسرائيل قرهان أي وحو كو إيدي يبير إنو يهي بير قلع أرقجيز لكن ميوسن أكسونين بير كون سقال بقول أفرتني يتضوذي قرهان إنو إسي إسرائيل وحالي رهدب وانا رون مركي لك لقيبي إلكي فلسطين أولي رقيبنا وحا إسكال إسرائيل قيبنا فلسطين يا كشقية قولها بانك شرعيينت مركا لقرر يودولو دا بريتين إلي الدياريسي عرنتاس لكن شرعيين كون سقال بقول أفرتين تدوبة وحلوك لقيبي لوكاس أنا أركي قرم مدى مدوي مركو حير أنا حصوصي يجيري قراها إنو يحيب يجيري مركا سفيرك إسرائيل مركا سقعان ودبدس إعجنو Madam President, I wish to begin by thanking the United States and particularly President Biden for standing up for truth and morality in the face of hypocrisy and politics. waxaan in umbahad celiyo mareekanka gaar ahaan madaxweyne Biden oo u istaagay runta iyo inuu iska meel iska dhigo laba wajilnimada golahan ka jirta waxaan rabaa in aan adeeyo in qof kasta oo falastiiniya xitaa madaxdoodu ay ku jiraan oo sanba ogolayn wax la yiraahdo jiritaanka Israa'il wuxuu yiri xitaa safiir kalkan fadhiya wuxuu aaminsan yahay xamaas inay walaalayeen asaga marka waxa u daran xamaas iyo Iran iyo urradan hubaysan maamulka falastiiniintana wuxuu leeyahay maba jiraba waa maamul taageera wax ugu yaray argagixisay marka dalku dhigta xalay marka meeshaas waxa ka dhacday in mari dhiig la kala furtay imika marka waxaan eegi doonaa bal sida loo cadeeyay gaar ahaan 12 waddan ee taageeray Falastiin inay dowlad noqoto iyo labada waddan oo ka aamusay iyo dabcan Mareykanka oo isagu halkaas codka diidmada qayaxan
أديك سدي أنت أنا دين سو قد بين حماس يو إسرائيل قد يضم كل هذا الشيء أرتو وده بدل تاجري وحي كليهين ألجيريا أو قرر كم بصوت دي عرسي إكوادور غويانا شابان مالطا موزمبيق جمهوريه كوريا سيراليون iyo سلوفينيا سجال كاس وادن وحي كميديهين توبان كا وادن اي ان جوكتد اهين يعني توب شانت ريغليغا ما اهن مركا سجال كان وادن او ان جوكتد اهين iyo صدح وادن او عدك ديد مدى قياحان له ايا او عدعي يي كليهين مركا واروشكا فرانسيسكا iyo شينا labi toban kaas wadan ayaa waxay ogolaadeen falastiin inay xubin buuxda ka noqoto qaramada midoobay laba wadan baa ka aamustay marka waa Switzerland iyo Britain Switzerland toban baa waxay ku noqonaysa toban ka wadan ee aan lahayn codka diidmada qayaxan iyo Ingiriiska oo sanan shan ku noqonaya shanta wadan ee rigliga ee codka diidmada qayaxan marka shantoodi saddex kamida بالمشان أرك سيد لوسيني صدق كم ده واحد تاجرين قرارك بريطانيا وكأمست أم يوكي أمريكا كن وديده لبيق تمن كي وضن يا تاجري أو أي كتشيلان صدق وضن أو عتك الدين ماذا قيحله يلا بده وضن وكأمسي عتك أمريكا كريجيس أي كأود بطه وأنا سيد أسمي سينه جراه ما كي قرار مدمي دبي وانا سببتا اردوغان مرول بو اي رهدا الدويدة ويكوين تهشان تان ودن هل كاس مركو حاكا داعدي ارنتاس واي حدوا ان حماس وربي سوا صارت سيدوا كلي اسرائيل باسوا هذا الشي سيدوا كلي وحن نيسو قد مندونا وراكي ودن بيدقال كقزة ان يوليو معلومات كودن بيه حيسدي ايران اي اسرائيل هكا كودن بيسي لكن قدر يار وحيسينا أنوار أونلاين أكاديمي وقوب كعانا برشادة دينة إسلامك برشادة قرانك يعلومة التجويدك برشادة قراءاتك طبانك تفسيرك أحاديثك فقهك سيرادة نحوها صرفك يبلاغدة كمانا مرناهي قادة يفر برشادة دادك واوين يعرورتا وحانا يبحيسا حرونتو شهادوين يجائزات ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba waqtiga munaasibka ah Anwar online kala xiriir Soomaaliya eber 252 65 22 eber 56 Kenyana kala xiriir eber 254 726 811 185 Anwar online academy soo dhawaada marka la daawadayaal wali waxaa daawanaysan barnaamijkii xulashada wararka ee televisionka HBN aan dib ugu laabanno warbixinta ku saabsan xalay wixii ka dhacay golaha amniga ee qaramada midoobay isla markiiba xalay markii golaha amniga uu go'aan kan gaaray Hamas warbay soo saartay horta waxay sheegtay inay aad uga xun tahay in Mareykanka uu isticmaalay codka diidmada qayaxan in Falastiin xubin buuxda ay ka noqoto qaramada midoobay waxay yiraahdeen go'aankaas is an falastiin dhibaato kuma aha laakiin mareekanka wuxuu gelinayaa go'doon adduunida kale ka gelinayaa badama intii kale adduunida arintan ay taageertay waxaan ugu baaqayna in adduunida ay ku cadaadiso mareekanka in uu taageero dawladnimada falastiin dadka iyagu waxay ku jiri doonaan halganka ila ay ka helaan go'aan iyagu ay u madax banaan yihiin oo ayuhu ay kaga tashanayaan waxaan ku cambaareynaynaa sida ugu adag tilabada mareekanka uu ku taageerayo een gumeysiga Israa'iil si hadalka loo dhigay laakiin warkaas warka duwan waxa uu ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Israel Katz nikel yaraad oo sheegay in marka la ugu mahadcelinayaan ay ugu hambalyeenayaan Mareykanka inuu hor istaagay codkii xalay golaha amniga qaramada midoobay uu qaaday dawlad Falastiin inta ay yeeshaan waxana ay sheegeen in arrintan ay tahay in lagu dhiirigelinayo argagixisada illa la aqoonsado kadib markii 7 Oktoobar weerar ba'an Israa'iil ay ku soo qaadeen urrada Falastiiniyiinta ee hubaysan marka wuxuu ku leeyahayba qaraar kan dhan ba hadii loo aqoonsado Falastiiniyiinta dawlad buuxda inay ka noqdaan golaha amniga ee qaramada midoobay waa iyadoo la abaal marinayo waxa ugu yaray argagixisada
halkaas ayay arintaas markaa imika maraysa wadan badan ba cambaareeyay shiinuhu waa cambaareeyay sidoo kale waxa cambaareysay dawladda masar waraay soo saartay dhowr wadan ba ka hadlay oo cambaareeyay marka sheekadana waa sheeko wali sii soconaysa ilaa iyo maanta waxa ka soo kordha waynu arki doonaa dhanka qasa wararka ugu dambeeya hadii aynu eegno macluumaadka ugu dambeeya waxa ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa waxa la sheegay inay isku diyaarinayaan gulf military ay ku qaadaan magaalada Rafah halkaasii oo la sheegayo in in ka badan 1 milyan oo falastiiniin ay ku sugan yihiin military Israa'iil ayaa waxa sheegayaan inay qorsheynayaan isla markaasna ay dejiyeen qorshihii dadka falastiiniin halkaasii jooga lagu soo qaxin lahaa si weerar loogu qaado magaalada Rafah wararka sidoo kale waxa ka mid ah in duqeymo xalay Israa'iil ka geysatay qaybo badan oo ka mid ah Mareykanka Qasa ayaa waxa lagu soo waramayaa in dad badan ay ku dhinteen meelaha dadka ku dhinteen waxa ka mid ah in xirada qaxootiga ee leeyahay xeebta sidoo kale dhanka Rafah ayaa laga soo wariyay duqeymo badan waxana la sheegayaa in xaalad adag ay halkaasii ka jirto waayay intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka ee telefishinka HBN waxaan ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno hadii aad ku cusub tahay barahan bulshada ama hore aad anagu xirnayn ku soo biir waxaan ku mahadsantahay daawashada barnaamijka waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgelyo.